Soomaaliland ayaa saakay mar kale xukun qisaas ah ku fulisay 3 qof oo hore loogu xukumeeyay dil toogasho ah 3 qof ayaa laba ka mid ah ay hore maxkamaddu ugu heshay in ay sanadkii 2014 dileen kadibna gurigooda ay ku dhaxaaseen ruux haweena xeeraliyaha guud ee Soomaaliland Hassan Maxamed Aadan oo wariyaha VOA Hargeysa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku waramay ayaa ku dooday in ay ka fiirsadaan dilalka ka hor inta aanay fulin maanta ay tahay bisha 17 bishii koowaad 2016 waxaa qisaas lagu fuliyay gacan ku dhiglayaal gabadh la yidhaahdo Muune Maxamed Cabdullaahi iyo wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabdi ee kuwaasoo taariikhdu markay ahayd 24 bishii 2 2014 kii ku dilay magaalada Hargeysa xaafadda New Hargeysa marxumad la oran jiray Ruqiyaa Siciid Ayaanle dilka kale saaka la fuliyay waxa weeye gacan ku dhigla kale walla yiraahdo Cabdulla Xasan Maxamed ee sanadkii 2014 kii bishii 4aad ee koodeedii ku dilay magaalada Burco ee muxuu ahaa marxuun loo oran jiray Maxamed Muuse Ashuur diltoogashaa way xilali ee dabcan dee hawshan dilalku ee amaba ee qisaasta Soomaaliland maalmahan baa in weekii dhawaana in xubno kale lagu fuliyay in hana noocay loo hubiyaa in dadkan inay yihiin dadkii rasmiga ah ee dambiga geystay maadaama dil lagu fulinayo oo maxkamaddu waxay leeyahay 3 darajo darajada koowaad darajada labaad rafaanka iyo maxkamadda uu sareysa xitaa mar ee kiisaska dilka waxaan ku sameynaa wax la yiraahdo refusal ama dib u eegis wax la yiraahdo marka intaas 3 darajo ayay maxkamaddu martaa ayuu maraa muxuu ahaa xukunku ee kadibna marka dee intaas maxkamaddu isku raacaan tirad badan oo garsooriyaal ah oo dhinacyada kala duwan ay sameeyaan baran weesho fair trial baa dhaca maxaa garsoor loo sameeyay ayaa dhaca marka dadku qarinay qabsan dilifkana waa lagama maarmaan in loo qabto qofka qareen marka saas buu ku filaa muxuu ahaa xukunka fulka ee dilkii kaayane hanaan sharciga la mariyaa waa la hubiyaa oo wax laga fiirsanayo si to is rasmi ah loo hubiyay baa alaaba fulaa ha waxa marka ugu dambeysa revision-kan gelin dambeysta wax la yiraahdo ayaa xafiiska xalaanta guud mar labaad ka codsada maxkamadda in revision la sameeyo revision-kaas markuu dhamaado la hubiyo dadkii lahaa ehelka uu ahaana qisaastaasi ay soo codsadaan shardi waxaa dadkii marka dilka lagu xukumo in cidda loo fulinayo waa cidda leh qisaasta cidda leh qisaastuna waa cidda leh dhaxaltooyada qofkaas marka dadkaas baa soo qorta archive soo dalbadaan maxkamadda degmada aanu dirnaa halkaas baa lagu soo hubiyaa inay yihiin dadkii ehelka u ahaa cidu dhalay ama cidii dhashay taas baa lagu soo marka la soo sugo codsadaan ayaan anuguna kadib madaxweynaha sidaa ugu gudbiya madaxweynuhu wuu soo ogolaadaa markuu soo ogolaadana kadib sidaas baa loo maraa procedurka in lagu fuliyo dabcan howlahan qisaastu maalmahan ugu dambeeyay ee muddooyinka ugu dambeeyay Soomaaliland dhowr jeer kala duwan bay fulisay dabcan waxaa la isweydiinayaa maxaa xilliyada soo celinaya inay Soomaaliland siis taba jooga ay u fuliso arrimaha qisaasta horta sanadkii horena waa la fuliyey iminkana waa la fuliyey horena waa loo fuliyey xukuumadii ka horreeyay way fuliyeen waa dhici kartaa in mararka qaar gaab dhaco oo muddo dheer laga yaabo inaan la fulin laysa xukuumad kastaba way fulisay taana waxa ugu wacnaa marka xogaa iskaaraan dadkaasi in badan ay dadkeenu markaa ka hadlaan oo culimmadu ka hadlasha oo cid walba ka hadlasha oo dadkii codsaday ka hadlaan oo yidhaahdaan hadna loo fuliyo dilka marka mararka qaar waxa uu is yidhaahdaa balaa waaba la joojiyey badelkiiyo dadka halkan baa lagu nuuxiyay dacayada badan baaba la sameeyay la yidhaah muxuu ahaa irbadaa lagu madaa nimanka halkan unba chief iyo raaxay iyo gogola chiefan laakiin sidee waxa weeye inta processkaasi lagu jiro kadib markaas madaxweynuhu go'aan buu qaatay wuxuu yidhi muxuu ahaa hal fuliyo sasban lagu fuliyay doona wax dastuuriya waana wax sharcigeenu dhigayo wax laga gaban karayana maaha wax nolosheena iyo xayatadeenaba ay ku jirto ilaahayna inagu talagalay haddii noqoto qisaasta ima kamaanta la fuliyay haddii noqoto kuwii horeba mid ugu yaroba kale ma way cambaareeyeen qisaasta Soomaaliland ay ku fulinayso dadkan dambiilayaasha amaba eedaysanayaasha ay ku jiriyeen jalasha sidoo aragtaa cambaareyntaasi horta cambaareyntaasi waxa weeye dee adduunku confessiono iyo anigu mid waxaanu khilaafnay ma jirto confessionka guud ee maxaa caalamiga ah ee ah diidan muxuu ahaa amaba si qaarkood ay ku joojiyeen muxuu ahaa death penalty waxa loo yaqaana wuu jiraa 1984 ka soo baxay anagu kabaad kama nihin kuwa dowladahaas axaana kama mid nihin waxaa wadamo badan oo carabta ah wadamo badan oo islaamkiina may saxeexin dastuuradoodii shuruucdooda saa ugu taala iyaguna way ogyihiin marka anigu de waxa weye ciidan ku filinayna waa dadkayga anigu dad kale kuma filinayno oo yuruba anigu kuma filinayno marka cambaareyntaas anaga nama qabato waxa weye dal walba isaga yaqaana noloshiisa iyo sida ammaankiisa iyo securitygiisa uu ku dhisanayo aniga haddii qisaas haddii aan qisaasto dhicin securitygii gacantu ka baxaya waxa weye soomaalideedu waxay taqaana wax la yidhaahdo aargudasho wadoogtiino haddii qof meel ka dhaco meel dilihi ninka walaalkii abihii
walaal maxamed madaridi cid in aslanta oo aan dambi gelin oo dambi la wayaala ayaa loo dilaya marka ma waxaan isku sii deynaa kuwa kow muslimiinta qofka dambiilaha ah laftiisa ayaan ku fulinaa gacanta geysto isagu mas-uul ka ah wixii falahaysay gacantiisa ka yimid marka waxa weeye dadku nabadgelyadu waxa ku jirtaa marka la qabto ee maxkamadda horgeeya caynkaasa arrintu way degtaa hadduu fakado oo gacan la siiyo iyo hadduu cararo markiiba reaction bay dhaqankayga aniga maxaa Soomaaliland ku jira markiiba waxay noqotaa in laga aargudo oo reeruhu markaasna dilalkii aargudashadaasna cid inoo santay ku dhacdo haddana kuwa kalena haddana iyaguna qaar kale ay dilaan marka dadka liidka ah ama dadka waxgaradka ah culimada ah aqoonyahanka ah ganacsatada ah ayay saameynaysaa ummadda oo dhan bay saameynaysaa marka waa fidna fidnadaasna waxa way diinteena ina tiri walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uliil albaab kaasi waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee somalilan xasan maxamed aadan oo wariyaha v o magaalada hargeysa cabdixakiin maxamuud shirwac uga waramayay dil qisaasa oo ay maanta ka fuliyeen